ماركز البكتيريا ده مغارك كجشو لكن سدى عن وش يعني طريقة أوه الرئي أو دين عهوة ده مثلا بب مرض وقتي ترى هذا نبوك بقول أطلي حديث تستسترون كده عنك أو رجع وحيا بقى أو هاي أو يهاي مرة بأكتيف وبرنامج أنا قلت رجلني فري أه أو أنا قلت رجلنا دتك إني معلومات كهران When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين داودي الكسر دوادا برنامج كيني كلن كدكتركا برنامج كان هو برنامج أنا قلت لقلني إن أن كوع يقلينه بالشدة يعني أنا قسر قد بنا وح الله لوحي أنفعوه anagoo aan mar walba ku qaabili doono dhaqaatiir kala duwan ayna ka hadli doonaan mawaadiic kala duwan oo cilmi ah runtii yaani qofku waxa dhici karta problem la ildaran isla markaasna aan garanayn problemkaasi qaabkii uu la tacaali lahaa dhaqtarna aan mar walba heli karin in marka barnaamijkan majaniga ah runtii aan bulshada ugu faa'iideynayn ay ka faa'iideystaan برنامجكينا مانتا وحانو ومرتئة دكتور محمد حاجة عبد الله بلداجة دكتور كسودو عبد الرحمن واندوه هاي وانما هاتسنت هاي وحان كلو سلامي دا وضياش هذا قيمها بضن ادونك دا عالذيسا انك داوانيا دكتور مانتا برنامجكا حبنتا ان كوفلان قين دونو وانفكشن كودعا كاذا هايستا ama cystitis ka wax loo yaqaan ama urinary tract ma aragta hadii ilaahay ku rooyay infection ka ITI UTI marka dittore waxaan rabi lahayn ugu horeyn si dadku u fahmaan inaad noo fasirto ama noo sharaxdo infection ka ku dhacda kaada haysta wuxuu yahay iyo waxa keena iyo meesha uu ka yimid عبد الرحمن سأل الله سعوته كهذا واحد لقى سمية كليها ووحي قشنك ما رح تجركو سود ديني هذين نقولنا هيد بيها سائد كأه أي تجركو أبا هنين إيه هذين نقولنا هيد وحيالها قشنك أه لا جركو ورشد ورشدون قشن بلا ذاي قشنك هاس كليها أي سفية كدبنا كهذه صور على مركا kaadi mareenka markuu wuxuu ka bilowdaa saanada sheegney kaliyaha laba tuub ayaa soo qaada oo kaliyaha ka soo qaada waxay isugu keenaan kaadi haysta ama bladderka kaadi haystana waxa ka soo qaada tuub kale oo yar oo banaanka u soo saarta oo ma taqaana kaadidiisa banaanka u timaado kaadida iyada ah waxa weeye waa sterile waa nadiif wax maareeyay jeermis ma leh cudurka marka infectionka waa markii jeermisku bakteeriya haw badnaate ay soo dhaafto difaacaas oo ay soo dhex gasho kaadi haysta markaas ayuu yimaadaa infectionka kaadida meesha ugu badan ay saameysana waxa weeye kaadi haysta tayib dittore qofku dabcan markuu ugu horeysaba waa in la diagnose gareeyo inuu cudurkan qabo iyo in kale marka muxuu dareemi karaa maxaa lagu garanaya qofka inuu cudurka qabo intu san yani asagoo dhaqtar loo u tagin oo aan la baarin ama infectionki la helin ma leeyahay calaamado uu ku garan karo isleeyahay alleelahay cudurkaas ku ku dhacay waxyaalahaas symptoms ka noocaas aad dareemaysa aad iyo aad waliba bukaankeega qaar kamida iyagoo yaqaanay ku iimaanaya waxa ku leeyahay dottore waxaan u maleynayaa infection kaadida ayaa ay haya marka calaamadku lagu garto waa fudud yihiin waxa ugu aansan qofka markuu kaadi isiraahdo kaadidu ba gubeysa
burning sensation وحنوجينيسك هذه دي عاد تقف كيني حنوجيسك هذه ذا ما هو يعني عادي أصول دافته وحكروا لو قرتها قف كي أو أي صاحب نقطة مسخشي معناها مسخشي بكسي أردايا هادو كسر بحياة فاف من كذب وأكون قونا يا معناها واحد بدنيسة مسخول تجتان كيس أيام بدنيسة مركو تجنا واحد بدن صوب ما رأيتك هادين ما يحوير بصوت ما رأيت سوق هادين يا هادنا وجوجي هادنا وأكون قونا يا واحد كلو لو قرتها مذهب كي هادي ذا إني إيش بدي شو مذهب كلاودي أور كهادي ما رأيت أوريسة ayuu qof ka hadlay kaadinaya marar qaar koodna wuxuu laga yaabaa inuu ka arko dhig ama midab maareeyay pinki ah oo maareeyay yara maareeyay casaan khafiifa inuu qofkii ka arko marka calaamadkaas ayaa lagu gartaa waxa kale oo lagu gartaa gumaarka ayaa qofka xanuuna ama halka gumaarka duur riixo waa danqanaysa waa xanuunaysa xanuunkaas gumaarka ama caloosha qaybteeda hoose marar qaar kood wuxuu aadaa dhabarka qofku wuxuu kulay halkaan xanuunaysa xanuunkiin wuxuu u fidaaya dhinaca dhabarka marka calaamad kaas weey calaamad kale ugu garto qofka markuu ka isku arkayo waxa loo baahan yahay inuu kaadi intuu qaado dhaqtarka u geeyo ama neersiga si loo baaro loo ogaado in infection ku jiro iyo in kale tayib qofki hadii midalan calaamadaha qayb kamid uu hayo usan hubin uu nagaran kari waayo inuu problem kaasi uu yahay dhaqtarka yaani sida ugu sahlan ma inuu kaadi u la yimaadaayo iska odoroso in cudurkaas uu dhic ku dhici karo mise waxa dhici karta yani waxyaalo kale oo ku dhaco oo aan infectionka bladderka ahayn ay dhici karto kaadidiisa gubniin iyo keeni karta ma jiri karaa macnaha cudurkaas mooyaana cudur kale oo yani symptoms ka la qaadan kara ma jiraa su'aashaas su'aal aad muhiim u ah weeye waana hawsha dhaqtarka laga rabo inuu mataqaana kala saaro cudurro kale oo keeni kara waa jiraan midda ugu muhiimsan waxa weeye vaginal trashka waxyaalahan maaragtay trashka loo yaqaano oo hoos maaragtay yara caabuqayso taasi marar qaarkood waa u ekaan kartaa oo marka qof kaadida soo dhaafayso ayay yara gubaysaa marka waa la moodi karaa midda kale infectionka kaadida hadda calaamadki baan tahay laakiin ma aha qofku inuu calaamadkiyo idil oo isku arkaayo waxa ugu badan oo qofku isku arkaa kaadida gubeysa marka qofku waxa laga waxa la rabaa kaliya inuu markuu shakiyo uu dhaqtarka u tago waxa kale oo muhiim ah oo dhaqtarku aad u jecel yahay qofka markuu u la yimaado isagoo kaadidi dhaladan yarta ku wada uu keeno sababtoo ah waa garanaysa wadamadaan aan joogno oo kale qofku wuxuu haystaa 8 daqiiqo haystaa oo consultationki marka haduu dhaqtarku yiraahdo musqusha aad kaadidi soo maaragtay ii keen iyadii baa 10 daqiiqo kala qaadanaysa marka dhaqtarku kuu mahadinayo haddaad u timaado adigiyo kaadidii jeebka ku wada oo diyaar ah dhaqtarku markaas waa test gareynaya kaadidii si fudud buu kugu sheegayaa in infection jiro iyo inuusan jirin weliba meesha hadda aanu joogno walking clinic cabdiraxmaan waxaa arkaysaa weliba dadkan ajaanibta u badan way iimaanayaan waxay ku leeyihin waa kan kaadida waxaan rabaa in lay test gareeyo keliya xitaa dhaqtar inaan arko ma rabo waa loo test gareynayaa jawaabta waa la siinayaa sababtoo ah taa waxay kutusinaysaa say muhiim u tahay infectionkan in la ogaado inay muhiim tahay in kaadida la test gareeyo oo la fiiriyo inuu infection jirayo in kale doctore runtii waxa weeye waa service aad u sahlan waxaad samaynaysaan ilaahay subxaana watacaala idinka jasisiiyo cudurka marka hadii qofkii laga diagnose gareeyay ama laga helay cudurkaasi ma soo noqnoqdaa ma laga biskoon karaa see yahay xaalkiisu haa waa soo noqnoqdaa dad baa jira u nugul oo infectionku waqtiyo fara badan uu ku dhocdhoco waxaa lagu magacaabaa recurrent mataqaana UTI ama recurrent cystitis dadka badanaa uu kusoo noqnoqdana waa dad u nugul infectionka waxyaalaha sababa inuu mataqaana infectionku u nugulaado waxaa kamid a qofka markuu under stress yahay ama daalan yahay difaaciisa jirka ayaa xoogaa hoos u yara dhacsan markii qofku uur leeyahay isna saasoo kale hormoonka isbedelay isna difaaca jirkiisa ayaa mataqaana hooseeya dumarku marka ay mataqaanaan dhalmo daayaan ama menopause noqdaan iyaguna saasoo kale hormoonkii baa mataqaana isbedelayo oo hoos baa waxay noqonaysaa dry dhicaankii baa ka yaraanaya
markaasi jeermisku ka faa'iideysanaya waxyaalahaas marka waa sababa waxa kale oo sababa saxsiga markii ninkii iyo haajeediisu isbarakeystaan iyadana ma taqaana waxa marar qaar ku dhici karta in infection oo condition ka loo yaqaano honeymoon cystitis waxa lagu arkay qofku markuu shahar casr ku jiro ma taqaana haajeedii maartay inay ku badanayso infection kan kaadida marka waa well documented marka saxsiga kadib in qofku u nugul yahay hadii la ku roon yahay infection ka kaadida tayib mathalan maxaad u sameyn kareysaan idinka clinic ahaan walk in clinic yani qof dhibaatada yani ku soo noqnoqodka cudurkan uu ku batay dhici kartana in door nooc oo antibiyootika ama uu isticmaalo causes kala duwan isla markaasna ay wax ka tari waayaan mathalan qofkan historigiisa la og yahay inuu ku soo noqnoqdo yani ma wuxuu u baahan yahay waxyaalo kale oo yani hordhac ah oo advice sis ah in la siiyo mise waxa yani waxyaalaha service kaad u qaban lahaydeen qofkaas oo kale problemka because hadda waxaan la kulmay nin dhibaatada haysata tusaale ahaan waa nin naafa ah mar walba kaadidu kama dhamaato waxba ku hara saan isleeyahay anigu dhaqtar maahi infection kaasaa ku soo noqnoqda qofkaasoo kale maxaad kula talin lahaydeen ama siin lahaydeen cabdiraxmaan waa muhiim horta inay kaadi haysta kaadi ku harto caafimaad ma aha iyadana dhib keeni karta marka horta waa in maaragtay mushaakilkaa la xaliyaa oo mararka qaarkood kaadi haystii in dib loo tababaro ayay u baahan tahay marar qaarkood xitaa haddii laga fursan waayo qofka waxaan kula talinaa inuu laba jeer u safro musqushii ama intuu hadda kaadiyo xoogaa u kaadiyo xoogaa ku haray haddana oo haddana kaadiyo si kaadi haystii ay faaro ku noqoto taas waa taas waxaa kaloo dhici kartaa marar qaarkood hadday soo noqnoqoto oo infectionkaani in la raadiyo sababta keenaysa infectionkan inuu soo noqnoqdo marka scanku waa muhiim kaliya in la fiiriyo iyo tuubooyinkan in wax abnormality jiraan mararka qaarkood habab kale oo x-ray ahaan lagu baaro oo waxyaala qofka mataqaana la cabsiinayo oo contrast ah ayaa dhici karta markii la waayo wax sababa oo keeni karta in infectionkan soo noqnoqdo markaasi waxaa lagula tacaali karaa qofkii in la siiyo antibiotic kahortaga haddaba waataan ka sheekeynayna qofku uu ku keeno saxsigoo kale laba saac kadib markuu maaragtay jamaaca sameeyo ayaa antibiotic la siiyaa kahortaga taasi marka waxay ka hortageysaa infectionki inuu marka horeba yimaado islaamaha dhalmada daayo hoos ay qalalan tahay waxaa la siiyaa dheecaan yaroo mataqaana hoos u marinaayo oo u bedelaya hormoonkii mataqaana ku yaraaday dumarka mataqaana hoos ay qalalan tahay oo saxsiga mataqaana laga yaaba inuu ku keeno iyadana saasoo kale waxyaala jeli ah oo yara maaragtay meesha yara qooya ayaa laga yaabaa in la siiyo qofkii biyaha badan aan cabin waxaa la yihahdaa biyo badan cab maaragtay si mataqaana wixii infection iyo wixii mataqaana meesha u flash gareyso marka cabdiraxmaan waxay ku xiran tahay wixii keenay sababtii keentay ayay ku xiran tahay kahortaga maaragtay cudurkan doctore waxaa ka hadlaysaa kahortaga mathalan yacni cudurka markuu ku dhaco qofka waxaa jiro infectiona jirka ku dhaca oo qofka si natural ah qofka uga biskoodo jirkiisa uu sameeyo kadibna uu ka baxo cudurkii ma dhici kartaa cudurkan level lama kale leeyahay haddii qofka uu sameeyo waxyaalaha qaarkood mathalan cabitaankii biyaha oo badan uu badsado oo kale inuu iska ilaaliyo mathalan jamaacaas oo kale in meelaha mararka qaarkood maadaama uu isku og yahay in cudurkan uu keeno inuu siyaalo kale uga taxadaro micnaha kahortagyada noocaas asoo sameynayo hadduu cudurkii qabay asoon daawo u qaadanin ma dhici kartaa infectionkan level hoose oo iska bixi kara inuu jiro mise mar walba wuxuu u baahan yahay daaweyn horta jamaaca inuu iska daayo kulama taliyeen infectionka dartiis haddii kale waxa mushaakilaad kale oo ka waaweyn baa laga yaabaa inuu cabdiraxmaan uu dhaliyo ama islaantii ay mataqaana meeshii maaragtay mushaakil kale uu keeno reerkii marka haddii ilaahay kuu roon yahay sababtan uleya wax kale maaha daaweyntiisa ayaa fudud qofka haddii lala taliyo oo la yidhaahdo
ما ركتي وحيالها كيني كرا صارها واحد كم إذا عبد الرحمن أو هذه جماعة ويا جماعة ما ركتي إنرجيتيكا مت سريرت الروح هي حقة ما ركتي جماعة الله سمينا أيوة أيها مرة غاركوت جيرمسكي أما بكتيري دي لا مش هوسس كجوكتي إني حق كد ما ركتي كجيرتو توبدي وصاص مركز كو أدو يدك فايزين سنة دقائقان يو حيالها مش كان دعائي مرك هدي حوجا جماعة لا يرخى في فيتها ولا جهر تجيا وأتفايس كسواسي إن واحد كلاسي إن أتفايس هدي جماعة إلا سمايو ماشيو قللا ومارتي جبردي ومتغنى وليد مارتي دعامة عن سودين أيضا واحد فوضين يسا إنفكشن كين ولعه مرك نينك إيو مارتي حاجد يوضعوا مارتي إني حوجا سو وقتي هاوشي جاران سيمة غانا وحي أي سقومي سنادان مركا عرماها سيئا لغو هرتيك هلا هدي تاسي أي متغانا حلين ويدنا سان كون شيء غاي هتي بيو تكيدي أي قفكو قادنا يا لبساع كدب ماركتي كهرتاقة سؤاش هذي هدان أصول نغضو أبي مهي متهي بضنا عذر كاني وعذر متغانا خفيفة وقفكا نب بضنا آني يهلين مركا ركون الدفاع جيرك أياب الدفاع وقف مو بباه هذا أنتيبيوتيك أنتيبيوتيك مو بباه هذا ودفاع أيام متقن كهرتها هسه يش واحد دعي كرتها إن هدي لك ورون يهاي إنفكشن كي وقصي ضعه ده سواء مهم وتهاي قفكو إنه دكتور تجا قفكو إنه دكتور تجا ووحي اللي سلف فيريو وحتى هدي لك فرصة وياه قفكي أنتيبيوتيك اللي يراه هذا بالواتن سي هيسو ما أنت أوك هذه هذا في عنا ويد أنتيبيوتيك اللي بلو سبب أن تقول يا واحد كلامها واحد لغاية بجيرمس كي هوس كسر قلي هذا بلادر كي مرايا إنه كر أصي حلو وكليه جاره مركز إنه لبعته يدعوا متقن وراء وكوك هنا كليه تاسوي مدة متقن رتقه وكور ولا تاسوي مدة الرب كان إنه كور ولا هذا واحد يقدر علامات كل وجرته إن فكشك كر هذه وكليه سامي واحد كم إذا قفك واحد حنونا كليه كليه بحرونا يدك كليه وحوي قان هل كان هوسة كليه هل كان كمجران كليه قرب بكجران هل كا مثلاً أن الله يكلو يقانو نبرك كتيسة أي كليه كجران مرك قفك هل كا سحرونا يسا مثلاً نبرك كتيسة مرك أركن حكوا نبرك بحرونا يه وحكر له جر جرتا حمد سائدة إنفكشن كهذا ده وحير عن معنا لهين حمدة أي ليه هاي لك هذا أركت حمد سائدة وصدني سديت كرو دافتي taasi waxay dalil u noqon kartaa infection-ki inuu kor mataqaana oo xulay waxa kale lagu garta matag iyo labalabo infection-ka caadiga ah ay ka haysto male laakiin haduu kor aado oo kaliya saameeyo qofkii waa matagaya aad buu u jirnaaya waa gariiraya waa dhaxan baad dareemaya marka si taas looga hortagana dhakhaatiir badan oo anigu aan ku jiro waxay ku taliyaan maareeyay in riskiga aan la qaadan ee qofkii ma taqaan si fudud antibiyootik loo siiyo badan antibiyootikadan siin antibiyootik dib badan ma waa mid loogu talagalay infection-ka kaadida qofku habad halkii inuu qaadanaya 12 saacba mar saddex maalmood buu wadaya intaas aanu ku filan doctore cudurkan waxa la sheegaa inuu dumarka ku badan yahay maxaa sababay inuu dumarka ku bato Abdirahmaano waxa Ilaahay horta uu kala duway habka uu sameysan yahay kaadimareenka maareeyay dumarka iyo ragga gaar ahaan tuubada ugu dambeysa ee ka soo qaadeysa hadii la ku roon yahay kaadi haysta ka soo qaada tan ragga waa ka dheer tahay oo dadheerna waa soo martaa dumarka si waxa isu dhaw kaadi haysti iyo meeshii godkii uu ka soo baxay kaadida ayaa aad isugu dhaw marka bakteeriyadii skinki ku nooleed ama ma taqaana meesha saxarada ka soo baxday ku nooleed si fudud waqti yar bay ku qaadanaysa in markiba gaarto kaadi haysti oo difaaci jirka ay ma taqaana u goyso okay editor marka maadaama dumarka ku badan yahay waxyaalo ku saabsan nadaafada kasoo koow cudurka symptoms is qofku isku arkay waxyaala nadaafada ku saabsan ma looga hortagi kara hadii midalan maadaama kaad haysto isu dhowdahay iyo meesha ma aragtaa in aad loo dhaqo kale in ma aragtaa saaso kale
wax nadaafad ku saleysan ma keeni kara cudurka yaani nadaafad darro ma ku iman kara هذه آد النظافة شدر من الإيمان نظافة دوا مهم قارهان ماشي الصحراء دو كسب بحضه ومهم ما لنتي مر إن سف عن الله دقه أو لبس صابون لو دقه ماشي الصحراء دو كسب بحضان شيء جيا سجير مسك ماشي هسكوب بدن الصحراء ده ما رتي لص عنكرة لا يريه تاسي آد مهم متهي وحكلو آد مهم وها عبد الرحمن قف كمركو إسكار دقايو ما تغنى هوس إن قعنتا ومتقانا ماشي سحارة انتو كسو بلابين وقرؤوسو انصو لغين قعنتي انتو هرايكا بلابو قدال ما تقانا ادغو سببتو هدو قدال كسو بلابو مكو لغايان شيغيا وقعنتي قرؤوسو ماركتي وصو بيه وصو مريو جيرميسكي قدال بو انتو سوقادو ايوحو كينيا افكو هوري تاسين وحي سهليسا ميلا نظيفة إن متقانا جيرميسكي سوقارو marka waxa la rabaa mataqana from front to back in bi loo dhaqo oo mataqana maaratay hoos loo nadiifiyo ee aan loo dhaqin from back to front waa arin aad u fiican weey runtii yaani hadaan Soomaaliyeeyo waa in hore laga dhaqa oo gadaal loo noqdo xaqii saxaradu ka iimaaneysa ee aan gadaal laga soo bilaabin oo xaqii kaada aan loo soo noqon yaana dadka qaarkii waxa laga yaa in frontiga ay baaga ku confuse garoobaan hadii sifii aan baad u sheegtay Cabdiraxmaan oo anoo si wada ka hortagii aad su'aasha ay weydiisay waxa kale oo muhiim ah customoyinka ama waxa loo yaqaan matantaha qofku haduu qaato mid ku dhigan oo ku dhidido iyadana waxay sahleysa nadaafad xumo iyo jeermiski meeshi inuu ku bato marka haduu qofku qaadanayo matante ama customo waxa fiican midan cotton ka sameysan udbiga uusan qaadan midan nylon ka sameysan xogaa mid waasacana uu qaato kasumada kaliya maaha xitaa saraawiisha dhirkan ma aragtay qofku u qaadanayo waxyaala tayta oo ku dhigan uusan qaadane xogaa kuwa nafisa hawada soo gali kareyso oo haduu qofku dhidido deemataqaana xogaa dhididki yareenaysa ayaa loo baahan yahay sababta waxa la ogaaday dharka ku dhigan qofka nylonka dhididka faraha badan iyadoo laftigeedu inay sahleyso infection kan inuu maanta ka hadlayno doctor infection kan marka waxaan jeclaan lahaa in aad yara tilmaamto qaabka daaweyntiisu ay tahay yaani marka ugu horeeyso qofka lagu arko marka uu ma aragta ku soo noqdo marka uu ka biskoodo waxa laga rabo qofka inuu sameeyo yaani guud ahaan daaweyntiisa inaan noo soo koobto عبد الرحمن infection كان وحكينا بدنا جيرمس بكتيريا دور نوع وبدن مركا وحل وداوية انتيبيوتيك نوع عاس كينا وحكو حرنت هاي متقانا داود الصينيو دا ماله هو كله دوينهين وحلا جايا با مقالو أما متقانا وضن انتيبيوتيك لقى استعمال وضن كلا لقى استعمالين صحبتوا بكتيريا مش هيجوت وحلا جايا با انتيبيوتيك هذا سني قصة ما يسطي resistance أما الدفاع وصحبة كترين ولكن اختار كم إيش هالجوع هو مهم إنه يقانو أنتيبيوتيك هذا لو استعماله نمبر ون أما فرست لاين لو يقانو دخاتير تقار وحي سميان سي أهو بيان جيرمس كا لا تعاليان أما قفك هذي داودي وقري وحكتر ويدو مركب وحي سيد دران كهذي بيوح ودران شي باركا سي لو قصو بارو شيء بارك مركو حكوسيني يا عبد الرحمن وجواء مهمة وحكوسيني يا كو جيرمس كاني أبتسيه هيسا مجيء عيسى لابو وحكوسيني يا جيرمس كاس أنتيبيوتيك كذا أنو جوشهاي سوتو مركي وتس كوسا مين يا مركي لابو إفرميشن مهمة ونختار كعاونا يا إنه سفي عنو داويو أيو كوس ودك مركي داوين دور نوع يا لو داويا ماشي نكو حرنت هاي يودن كمركي على جوجو iyo jeermiska markaas dala tacaalayo ayay ku xiran tahay waxaan aad u jeclaan lahaa dadkana dhageysanayo meel walba ay joogan na inay ka faa'iideystaan meelaha qaar kooda wadamada aan joogno kale antibiyootikadu qofku iska ma gadan karo farmashiya intuu tago wuxuu u baahan yahay prescription dhaqtar inuu soo qoro oo muayano uu soo maro dhaqtar uu soo arko laakiin Soomaaliyo kale farmashiyaha uu iska furay dadku way tagaan socota symptoms baan ka sheekeynay ku dhaca kaadaheysta
qofkii wuxuu isiri alleyla kaadida ku gubaysa gumeerka ku xanuunaya for example waxa dareemaysa waxyaalaha dhaqtarku uu telefishinka kalaha marka maxaa la yiri antibiyootik baa lagu daaweeyaa suuqa tag farmashiyaha tag oo antibiyootikada ka soo gado saas ugu daaweeyso nooc ay isku daaweyn lahaa iyo qaabku isugu daaweyn lahaa iyo dhaqtar iyo baaritaanka shaybaarka ka hadlaysan waxa soo dhan ma u yaalaan ama qarkood intay soo gataan dhowr antibiyootik markay qandhadaanba waxay yiraahdaan infection baa ahaa anigu waa ogaa waxa ahaa maxaad kula talin lahayd dadka noocaas ah horta sababta wadamadan maaragtay aynu joogno looga dhigay antibiyootikadu inay u baahan tahay prescription micna ku fadhiya sababtoo ah haddii qof kasta intuu iska gato sidii briiski uu iska cuno dhib badan baa ka imaan lahaa marka daawooyinka la leeyahay dhakhtar bay u baahan tahay prescriptionkiisa ujeedo ayaa loo yiri antibiyootikadana kumaba sii jirto sababtoo antibiyootikada haddii si mataqaanaa cilmiyeysan oo xikmadeysan aan loo qaadan waxaa dhacaysa hadhow qofkii antibiyootikada inaysa waxba ka tarinba oo resistance u samaysato oo markii infection xun ay ku dhacdo inuu u nuglaan waayo oo mataqaanaa waxba ka tari weydo infectionka kaadida sidoo kale antibiyootik kasta looma qaato antibiyootikya gaara hadda anagu kuwa halkan ka qorno waa kuwo badanaa loo qaato u gaara infectionka kaadida aan loo qaadan antibiyootik kasta marka dhakhtarku waxyaalo badan buu xeerinayaa nooca ku haboon buu mataqaanaa qofka siinayaa mataqaanaa marka waa aniga waxay la tahay lama huraan haddii qofkaas soomaaliya jooga dhakhtar ka ag dhow yahay inuu dhakhtarkaas la tashado waxaa laga hadlaayna waa caafimaad haddii de meesha dhakhtar uusan joogin markaasi kalkaaliyaha caafimaadka ama mataqaana qofka MCH-ka jooga in lala tashado mataqaana waa tan la yidhi is'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun marka caafimaadkuna waa muhiim marka in qofka markaa meeshaa jooga ugu haboon ee ugu mudan in la weydiiyo wixii tala ah ayaa fiican doctore barnaamijka gabagabo noo maraya dabcan doctorka waxaa ka heli karaysaan walk in clinic 0208 808 5901 walk in clinic doctore haddii maanta uu na daawanayo qof dhibaataysan oo cudurkan aanu ka sheekeynan kaada haysta la ildaran markuu idin yimaado qofkaas oo kale dhaqaatiir kalena laga yaabo inuu ku xiran yahay ama GP-giisa ama yacni uu yacni horey ee ugu socotay daaweyn maanta wuxuu helayaa fursad dhaqaatiir Soomaali ah meelay joogaan laguna daaweyn karayo qofkaas oo kale maxaad ugu yeeri lahayd maxaa oran lahayd soo hore usoo qaado waxa aad uu kuula imaan lahaa iyo qaabku kugu imaan lahaa ma doonayo qofka inuu ka bilaabo min jadiid wixii oo dhan ma aragtaa maxaad kula talin lahayd qofkaas oo kale cabdiraxmaan aad bay muhiim u tahay waana message-ka ama fariinta aanu marar badan ku celcelino gaar ahaan qofku markuu noo imaanayo nasiib xumo in kooban baa samaysa taas waxa weeye qofku markuu imaanayo rekordkiisa caafimaadka inuu hore usoo qaado qolyaha cadaanka waxaa arkaysaa faylal yar bay haystaan waa lagu dhiibayaa 5 minute wax ka yar baad qofka noloshiisii 40 sano caafimaadkiisii ayaad ku fahmaysaa terminolojiyadii daawooyinkii u qaatay 20 sano jir markuu ahaa waxay o dhan meeshay ku qoran yihiin qofka soomaaligana waxaa la rabaa dhakhtarka xitaa inuu u taga maaha receptionka hadduu yidhaahdo ecobie medical recordkeygii ama print out c oo mataqaanaa summary ah receptionka ayaa siinaya markaasuu kuula imaanayaa markaasi su-aalo badan oo qofka weydiin lahayd oo laga yaabo xitaa inuusan jawaabtooda hayn ayaa markaas meeshii ka helaysaa waxaa kaloo muhiim haddaan usoo noqdo infectionkan ee kaadida qofka markuu kuu imaanayo inuu yaqaano haddii daawooyin hore loo siiyey sababtoo haddii daawo hore loo siiyey uusan ku caafimaadin adigii waxaad ku dadaalaysaa inaad tii ka fogaato oo daawo ka duwan nooc ka duwan aad siiso marka daawooyinkii u qaatay midda uu u nugul yahay oo ku fiicnaaday waa ogaanaysaa had leedahay sanadka hore kugu dhacday daawadaasaa qaadatay ma ku fiicnaatay haa hadduu ku yidhaahdo dhakhtarka waxaa laga yaaba inuu tii ku celiyo maadaama ogyahay inuu hore uga jawaabay waxaan kusoo gabagabaynayaa
مهم أه هرنا العرب يقولوا فني هدي كاذب اللي جاه الله هيو إنه دلير ونظيف وقصو قاعدة كاذب دي زي ما تقعنا مركبة دكتوركو أتيس كريو هدي وصل توب دلده وصل هاي سنة مركو كليني كذا نوعي ما هذا ماشى أنا دقنا هاي كبار الرسبشن كأه أيوة حلي هاي دلده كاذب إسي مسكوشة أيوة جريء أما سوليجا كاذب سو هاي سا أيه مركان لويريا ودكتوركو أركيا دكتور أدب أمها سنتهاي دكتور محمد حاج عبد الله برداجة وحد كلا حريري كرتان إبر لبا إبر سديد سديد إبر سديد شن سجال إبر هل ووك إن كلينيك دكتور وحن ربنا أنا وسوق بقول البرنامج كا فرينت هذا قدم بيس فرينت هذا قدم بيس عبد الرحمن وحوي كو كورتقو حكفي عيني هيدا وينت ما ركتي إنفكشن كهان وحيالها اللي جوهر تيكره وعرب هدايا وكذا واجني قف كينو كواس وكذا داره بيها بدن قف كينو عبو وعافمات متقارنا ذات وحركة يسا كلها هي ما ننتي ودن نسل التربية بان عمنا ذات كاسة دي متقارنا ونختار كوسن وديدين سيدا ذات كونها حنونا يوكلا إني بيها بصدان صوت بيه وعافمات كليها أي سفينيا قش كي كاسة ريا جيرمس كاي بكتيريا داس كذا هيس صور الهيد دب فلاش متقارنا وسي daadinayaan marka ka hortaga waad muhiim u tahay hadii ma taqaan qofku calaamadka isku arkana sida ugu dhaqsaha badan inuu ma taqaan tala caafimaad u raadsado iyadana waa muhiim daawadeela waxa inta nooga idlaaday barnaamijkeena kulanka dhaqtarka barnaamijka maanta waxa naga qayb galay doktor maxamed haaji abdullahi berdaje waxaanu ka hadalnay qodobka ah kaadi haysta iyo dhibaatooyinka ama cudurada ku dhaca runtii doktorku waa ku mahadsan yahay sida faahfaahsan barnaamijkan uu noogu soo gudbiyay khair allah ka siiyo waxa idinla socodsiinaya barnaamijkan anigoo ah abdirahmaan maxamed jaamac gacal waxa idin kaga tagaya raacayada ilaahay iyo kulan dambe oo xiiso leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh markaas ee bakteeriyada ay maqaarka ka gasho laakiin sida aan u sheegney dariiqa uu horeeyo dhinaca hawada ama sanbab walaal waxa tirahdo nimbuka boqol u tali hadii testosterone ka dhacaanka oo raga waxyaabo aad oo high u yahay mar walba active waa barnaamij aan ugu talagalnay free ah oo aan ugu talagalnay dadku inay macluumaad ku helaan When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done.